munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay qalinjabinta ardayda Soomaaliyeed ee ka aflaxay jaamacadaha ku yaala waddanka UK ayaa lagu qabtay magaalada London ee boqortooyada dalkani Britain. Munaasabaddan waxaa soo qabanqaabiyay bahda British Somali Graduation iyo xildhibaanka golaha deegaanka degmada Kensington iyo Chelsea, mudane Qaasim Maxamed Cali, isla markaana waxaa goobjoog ka ahaa aqoonyahanno, culimaaudiin, haween waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin ka kala tirsan xisbiyada waddanka UK, duqa degmada Kensington iyo Chelsea, mas-uuliyiin ka socota Hormuud Telecom, Hormuud University iyo marti sharaf kale. Munaasabaddan oo sanadkiiba mar la qabta ayaa lagu abaalmariyaa qaar ka mid ah ardayda guulaha ka gaara juhdiga waxbarasho, waxaana ay noqonaysaa sanadii labaad kadib markii la bilaabay 2019-kii, hase yeeshee aan la qaban munaasabaddan sanadii tagay 2020 caabuqa COVID-19 dartiis. Qaar ka mid ah ardaydii iyo mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa ku soo dhawaada barnaamijka ama xafladda qalinjabinta ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjabisay jaamacadaha ku yaala waddanka Britain ama UK, oo aan ka xunahay sanadkii hore 2020-kii inay noo suurtageli weysay sababo la xiriira caabuqa COVID-19, laakiin ay ahayd sanadkii kasii horeeyey ee 2019-kii qaybtii koowaad ee barnaamijka sanadlaha ama xafladda sanadlaha ee ardada ka qalinjabisay jaamacadaha dalka UK. Haddaa qur-aanku dib ugu noqoto, waxaa arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiganu ahamiyad weyn siinaya. Aayaddii ugu horreysay ee qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey waxay ahayd iqra, read. So I'm delighted to be able to join you here tonight and celebrate your graduation and celebrate the contribution that you have made to the universities you've been in, to the towns and cities where you study, and to thank you for the contributions that you will continue to make as you develop and grow your careers. But for my PhD, I found a lot of Somalis are coming relatively, you know, doing, mashallah, doing very well. Other counselors, guests, and everyone uba han mesha an umarta kaso qayb galay oo umada dareensiinayo oo in soo dhaweynayna waxa maqashan qaasin iyo dad badan, laakiin dadkan shaqo ayaa naga dhaxayso kulligeen waa team. Marka waxa laga yaabaa teamka inaan aan isku xirey, but everyone is we have done it all together, and without the support of Hormuud Telecommunication and Hormuud University, we will not have achieved this. So please thank Hormuud and thank them, join me. And marka waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadka ardayda qalinjabisay graduateska caawa halkan loo joogay xafladooda, sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo dadkii soo qabanqaabiyay xafladdan, ugu horreeya Councillor Qaasim. Aad ay muhiim u tahay in waxa wanaagsan aan u wada dabaaldegno magaca Soomaali waxyaaba badan wuxuuna ku ataajgaraysan marka waa in positive mutaqaana waxyaabaha wanaagsan aan leenahay inaan promote gareyno. So let us travel back in time to the late 1980s. Somalia was enjoying 40 years of independence, a golden era. Mogadishu was a beautiful city. It was full of character and culture. But I'm glad to say that, alhamdulillah, I've seen a lot of changes. And it's good to see this year that we've got Somalis in every single field. Growing up, Somali moms and dads waxay ahaan jireen engineer noqo, dhakhtar noqo, macallimad noqo, that's all we knew, and nurses. Alhamdulillah, it's nice to see Somalis in every single field there is now, and it makes me really happy. Give them Jannah. I don't know if she's watching, but Hoyo, if you're watching, waan ugu soo tacabtay. Xoogaaga iyo xikmadaada iyo jacaylkaaga baa i gaarsiiyey maantaan joogo meeshan joogo maanta. Abaalkaagana ma guudi karo. Ilaahay kheyraa ku siiyo. Waxaana jeclaan lahaa inaan dhaho walaalayaal, ha tahriibinina. Adigoo tahriibin oo baasaboorkaada wadatid, baasaboorkaada Soomaaliga wadatid, ayaad jaamacadda adduunka ugu fiican dhiga kartaa. Sidoo kale waxaan rabaa in aan maxaa lahay si aan uga qayb qaadano kulliba arkaysan shirkadda waxay aad u daneysaa arrimaha educationka. Marka si educationka Soomaaliya hadda badanaa magaalooyinka waaweyn uu ku kooban yahay,
si marka ay u gaarto dhamaan gobolada waxa hadda maxaa la dhahay meel fiican oo maraayo connectivity fiber cable oo wadanka dhan ay gelinayno si magaalo walba iyo tuulo walba oo Soomaaliya ku taalo high internet ay u helaan arintaas oo ka saacidi doonta waxbarashada sidoo kale waxay ka saacidi doontaa barnaamijyo la wado oo ka mid tahay telemedicine oo la gaarsiin doono dhamaan gobolada Soomaaliya aan Hormuud Telecom iyo Islaam Bank waxay committed ku nahay in contribution ay ka geysano waxbarashada saas darteedna waxa bilaawnay in kala shaqeyno dawladda Ingiriiska especially foreign office ka iyo safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya in scholarships loo helo ardayda Soomaaliyeed ay ku dhigi karaan jaamacadaha wadanka UK marka arintaas meel fiican ma maray Abdi Fitaa Cali Sharwaac warbaahinta caalamiga Home Cable magaalada London.